أفر مالين كدب وضحاجود كدولاد الفدرالك إيا سوماليلان دولاد رجب طيب أردوغان إيا تركيغا إيا شاعسي تلابا لبادا دينا قول أوه سينا دي رجل ليا إني إسكسو دوادان أما هشيس دابا أو من مقاران تركيغا إيا كميدا دولادها مدحدا قرنكا إيا قودهان شعبك سومالي لدعسيين تاقاردو دا جوك تداه إيان دانيسيغا كودسنين waxaan xukuumadda Ankara si diiran oo walaalnimo la soo dhaweeyay talaabada ay wada hadalka ku fureen dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan ay ku tilmaamtay bilowga guldaha laga rogay safaarada Turkiga ee Soomaaliya ayaa madaxda qaranka iyo hoggaanka Soomaaliland ugu hambalyeysay go'aanka geesinimada leh ee u horseeday inay isor fariistaan oo ay wada hadlaan Turkiga ayaa u ballan qaaday madaxda Soomaalida ee ku wada hadlaysa waddanka Djibouti inay ka caawi doonaan wax kasta oo taageero u baahdaan haddii ay xaalad mid dhaqaale ama farsamo si gaar ah Turkigu ugu faraxsan yahay midnimada Soomaaliya. Turkigu wuxuu ka mid yahay dawladaha xiriirka wanaagsan la leh dawladda federaalka Soomaaliya waxaana la aaminsan yahay si weyn inuu dhiirigelinayo wadahadalka Soomaaliland madaxda qaranku ay leeyihiin. Marar badan waxaa guul dareystay isku dayo Turkigu uu doonayay inuu ku wada hadalsiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland hayeeshee waxa la aaminsan yahay arintaas fashilinteeda inay ka dambeeyeen dawladda shisheeye oo aan doonayn midnimada Soomaaliya. Turkiga ayaa hadda aaminsan inay soo dhawaatay waqtigii Soomaaliya midnimo ay qaadan lahayd isla markaana kala qoqobnaanta ay ka bixi lahayd. Warqad ayaa nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliya qaybtoodii ugu horeysana waa ku guda jirnaa. Guddiga diyaarinta xeerarka dhameystirka doorashooyinka qaranka ayaa maanta golaha shacabku u qaybiyay afarta xeer ee doorashada ee loo saaray inay soo diyaariyaan kuwaas oo kala ah xaqiijinta qoondada haweenka, matalaadda gobolka Baraadir, xeerka asteynta iyo daadijinta kuraasta baarlamaanka, iyo habka nidaamka doorashada xubnaha gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Guddiga ayaa isku raacay in gobolka Baraadir la siiyo 7 kursi oo dheeri ku noqon doona 54 kursi aqalka sare waxna laga bedeli doono qodobka 72 ee dastuurka qaranka. Waxaa sidoo kale guddigu isku raaceen qodob la rumaysan yahay inuu dood badan dhalin doono oo ah in kuraasta hadda ay haweenku ku fadhiyaan ee baarlamaanka ay u tartami karaan oo kaliya haween si loo xaqiijiyo qoondada haweenka oo hadda ah 24% halka 60% ka harsana meelo kale laga keeno. Guddiga ayaa sidoo kale kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare u asteeyay gobolka oo matalo si cod bixiyaasha gobol kasta wakiilkood u soo doortaan. Xeerka nidaamka doorashada xubnaha gobollada waqooyi ayaa warbixinta lagu sheegay inta laga helayo xal siyaasadeed in xubnahaas doorashadooda laga dhigo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ayaa laga sugayaa warbixintan iyo qodobada ay soo gudbiyeen xubnaha loo saaray inay meel mariyaan. Dawladda federaalka Soomaaliya mar kale ayay si rasmi ugu dhawaaqday in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada cirka ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee doolista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa sheegay in dawladdu ay go'aan ku gaartay inaan hadda la furi karin duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda. Sababta ayuu wasiir Omar ku sheegay inay ka fogaanayaan haliska dhala karta siifaafitaanka cudurka coronavirus oo weli ka jira Soomaaliya. Wasiirka ayaa yiri iyadoo laga taxadirayo siifaafitaanka cudurka corona inuu gaaro meelo hor leh ama uu ku soo laabto meelo uu ka bogsaday, waxaan go'aansanay inaan dib u sii dhigno duulimaadyada hawada ee Soomaaliya iyo kuwii dibadda. Dawladda Soomaaliya ayaa horey looga soo xigtay in duulimaadyada gudaha iyo dibadda ay furmi doonaan 18-ka bishan oo biri ku beegan hayeeshee, waxaa haddana mar kale dib loo dhigay waqti si rasmi aan loo shaacin. Xayiraadda la saaray duulimaadyada gudaha ayaa ku ekeed 8-da bishan Juun, hayeeshee dawladdu si rasmi uma shaacin waqtiga xayiraaddu ay ku egtahay, balse warar aynu ka helnay
ila madax banaan ayaa xaqiijinaya in 30 bishan dawladdu qorsheyneyso dib mar kale dowladmadada in loo furo. Wili saaxiibyaal, warar kale ayaa inoo harsan oo ay ka mid yihiin markii ugu horreysay xog ayaa laga helay sababta ciidamada Itoobiyaan qaybta ka ahayn AMISOM Soomaaliya u joogaan, balse maamulka galmudug ayaa cagta saaray waddadii horumarka, waxaana sabab u ah arrintan Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo la aaminsanyahay dowladda federaalku kursiga galmudug ugu sarreeya inuu ku fariisisay. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo socdaalad dhowr ku maray deegaano badan oo ka tirsan galmudug ayaa sheegay in la gaaray waqtigii horumarka iyo isku duubnida bulshada galmudug. Hadda waxa uu socdaal ku marayaa deegaanada xeebta ah oo Hobyo ay ka mid tahay, waxaana isagoo ku sugan magaalada Hobyo uu ka dhawaajiyey inay gunta dheeshay isaga dhigi doonaan dhismaha dekadda Hobyo oo ah isha dhaqaale ee kaliya maamulkaas uu ku tashanayo. Shacabka gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa si weyn ugu riyaaqay hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Waxaan idiin wadnaa wadatashi xoogaalnimo inaan galmudugta cusub ee mudda ah u tashanno, taabo gelinno, gees annaga gacmad haysanna. Waan rabnaa inaan ka soo jeedinno galmudugta cusub haddii la yiraahdo maanta waxaan qorshahayna ugu jira oo safarkeenna iyo socdaalkeenna ka mid ah dekeddii Hobyo inaan ka howlgalno. Dadka ugu dhow ugu jaaliska fiican ee ka faa'iideysanayana waxaa ka mid ah reer Orguula. Sidaa darteed waa inaad amniga iyo xasiloonida iyo horumarka ka qayb qaadataan, si gaara xil saartaan, lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aan iska ilaalinno cadowga midka jidka gala iyo kuwa argagixisada ah iyo waxa dib noo dhigaya oo dhan. Lala xariiro hay-adaha amniga, loo sheego dhib kasta oo jiri kara iyo dagaalqabo kasta meel ku sugan yahayba. Ciidamada Itoobiya qaybta aan ka ahayn AMISOM kuna sugan Soomaaliya ayaa la shaaciyey sababta gudaha dalka ay u joogaan. Xilli cabasho dhowra laga muujinayo sababta joogitaanka ciidamadan aan ka mid ahayn AMISOM ayaa la sheegayaa inay tahay mid ay qayb ka ogyihiin madaxda qaranka Soomaaliya, isla markaana qorsho siyaasadeed ay ka leeyihiin. Ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM tiradooda ugu badan waxay iminka ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo la sheegayo tallaabooyin militari inay ka fuli doonaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda federaalku inay ogolaatay dalka ciidamadani inay soo galaan iyadoo baarlamaanku aysan ansixin, sidoo kalena aan loogeyn waxa ay qaban doonaan. Ilo militari ayaa daaha ka rogay dowladda madaxweyne Farmaajo inay doonayso ciidamada Itoobiya qayb inay ka qaataan howlgal la qorsheynayo Jubbada Dhexe in looga saaro kooxda nabadiidka. Ilahan militarigu waxa ay sheegeen in qorshaha ugu horreeya uu yahay ciidamada Itoobiya inay gacanta ku dhagaan degmada Buale ee gobolka Jubbada Dhexe oo caasimad goboleed u ah maamulka Jubbaland, halkaasina dowladdu si rasmi ah u maamuli doonto. Qorshahan oo in muddo soo socday ayaa waxa ay sheegeen ilaha militarigu in dowladda federaalka ay kula dagaalamayso maamulka Axmed Madoobe oo isku caleema saaray magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ayaa walaac xoogan ka muujiyey ciidamadan Itoobiya, iyagoo xitaa sheegay suurtagalnimada in doorashada loo adeegsado. Kumanaan askar oo ka mid ah ciidamada Itoobiya qaybna aan ka ahayn AMISOM ayaa ku sugan gobollada Jubbooyinka, Gado iyo Bay, waxaana la sheegayaa qorshaha ugu weyn oo ay u yimaadeen Soomaaliya inay tahay qayb inay ka qaataan xoreynta deegaano nabadduudka joogaan, si gaar ah degmada Buale.